السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقاعيك وحويان حلبان حسن حانق محمد وكترسن مدنياشة دولة بوتلان وحا شركة يغان شرائد وان مانتو كوها إنه هولكا قولها وكيلة دولة بوتلان وكساب سنيهاي تاقيريد مامول السماينتا قوبل لدى شبوينك وانا آدي آدو سودوين إنه حانو كوها اللينا أفكار دمان مدنياشة دولة بوتلان وأنا وكيل أغنى إنه هل كان أوجد بينه مامور سماينتا قبل هذا شبوين كتاجر هذا أن أوهينه وسيد أخبارته أي نجسو جاريسو شلي اللي أنسحيي تستور كودي وحنو مر لبعض يا مرصد حد يا مر أفراد بوهم بليين إن شعب كودا سياسيين تودا حلبان تودا مامور سماين تودا وحنو لين هاي قبل هذا يكوي كله oo Soomaaliyeed oo loo sameeyo dawlad goboleedba sidoo kale aan u soo dhaweynaynaa aan gacmo furan ugu soo dhaweynaynaa kuna garab istaagaynaa si looga baxo caqabadihii isna caybkii kala aargoosigii Soomaaliya soo dhexmaray 1990kii muddo dheerna dawlado badan inta lagu soo dhisay aan waxba ku qabsoomin si dadka loogu ogolaado masiirkooda waanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah باقانو دولة فيدرالكا ودرينا waxa weeye wixii dawladda federaalka kaga aadan maamul u sameynta dalka Soomaaliya intii dastuurku uu ogol yahay inay sameystaan maamul in madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ra'iisul baarlamaanka iyo beesha caalamkuba ay gacan ku siiyaan oo sida hadda mararka qaar kood ama media aan ka dhageysana ama xogtooda aan la soconno mid ku taaga iyo aragtiyaha kala duwan waa wixii Soomaaliya awal kala fageeyay wixii Soomaaliya kala fageynaya inta laga leexdo wixii isu soo dhaweynaya in la qaatana baaqa yaga waanu ku dareynaa aad iyo aad baad u mahadsantiin waxaan halkan taageero ugu direynaa maamul sameynta Jubbaland annagoo eegayna tixna gelinayna dastuurka federaalka dawladda Soomaaliya sida uu qoraayo in laba gobol iyo wixii ka badan bay noqon karaan samaysan karaan maamul goboleed iyagoo ka bacdina hoos tagi doona dawladda federaalka Soomaaliya waxaanu taageeraynaa dawlad maamul sameynta Jubbaland waxaanu leenahay Allah idinku guuleeyo waxana weeye qof kasta oo Soomaaliya waxa waajib ku ah in uu taageero maadaama aynu ku heshiinay hadaynu nahay Soomaali dawlad federalism marka sida la aligeed waxaanu taageerana waliba ku celcelinaynaa dawladda maamul sameynta Jubbaland waxaanu leenahay way garab taaganahay Allah idin la garab galo guul baan idin rajaynaynaa waana ummad waliba inay danteeda ka tashato waa wax loo baahan yahay intaasaan anu ku soo koobaya saaxiibada baan u gudbinayaa assalaamu calaykum بسم الله الرحمن الرحيم مقاعيق وعبد القادر محمود حلبان عبد القادر محمود علي waxaan ku raacsanahay xoojinayana xildhibaanadii iga horeeyay oo saaxiibaday ahaa intii ay ku hadleen inta waxaan ku darayaa waxaan bogaadinaynaa oo bogaadinu soo jeedinaynaa inta goosatay inay tashadaan maamul samaystaan saddexda gobol ku dhaqaaqay hirgeliyayna inay samaystaan maamul aad iyo aad baan u bogaadinaynaa waxaan kaloo bogaadinayaa intii la ogolaatay oo raali ka noqotay inay samaystaan saddexda gobol waa bogaadinaynaa waana soo dhaweynaynaa ogolaanshahoodaas barwaaqo iyo nabadgelyo iyo wanaag xumaan uma aha cid kasta oo diidan oo arintaas ka horjeeda waxaanu leenahay ha ka laabteen diidmadooda iyo ujeedka xaqirka la xaqirayo dad tashaday oo u tashaday masiirkoodii inay ka tashadaan assalaamu calaykum waraxmatullah sidii raggiiga horreeyay ay uga hadleen aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca golaha iyo magaca ummadda shacabka reer Puntland maamulka laga sameynayo Jubbaland waxaan leenahay Allah ka dhigo kii taabaq qaaday Allah ka dhigo kii lagu nasto oo lagu nagaado ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay wixii maamul wax lagu wanaajinayo inay taageeraan dal iyo dibadba waxaan qabaa dawladda
ورئيس الوزراء ساعد كمدي هاي مدحوين حسن إنه تاجره waxa ummadda Soomaaliyeed masaalixda oo ah habka ku yimo oo ah dastuurku waxa uu qorayo laba gobol iyo wixii ka badanba inay sameystaan maamul anigu halkaan waxba hadda cidna kuma dicimayo laakiin waxaan leenahay dawladdu wixii ay xaq ugu leedahay sida hore u sheegaba oo awoodeeda dhaafsisan oo ay si kala u qodiyeynayso oo mucayeynayso inay ka joogto oo ay ummadda Soomaaliyeed maanta halka ay marayso ay ku soo dabaasho nabadgelyo aad iyo aad baan ugu hambalyeeynaa shalay dastuurkii ansixiyeen 800 kismaayo shirka ka dhacay aad iyo aad waxaan leenahay cid gacan ka geysatay jazakallahu khayran xildhibaan quraan jacayl baa la yiraahdaa waxaan u hambalyeeynayaa marka koowaad xildhibaanada waxaan leeyahay ergada jubbooyinka ansixisay hadeertan dastuurkeeda sida la socotaanba dastuurka federaalka ee Soomaaliya ee hadda la qoray qodobkiisa 42 ayaa qeexaya in maamul goboleedku laba gobol iyo bar mujtamaca deegaanba ay tashan karaan saas awgeed maadaama ay ku taagayeen qodob dastuuriya oo dastuurka federaalka ay waafaqsan yihiin isla markaana saddexda gobol ee jubbooyinka ay waafaqsan yihiin anagu haddana reer Puntland waa hambalyeynayna waxa inta dheer sooyaalka taariikheed ee reer Puntland waxa asaas u ah inay ka qayb qaataan dawladda federaal iyo dhismaha Soomaaliyeed سأل سعطان بالكان وحال قولي سدولة الصومالية هذا يرتانو مدحوينها كي هي هذا يرتانو مدحوينها كي مدن حسن شيخ هالكان بالغ أساسي الشيخ شريف هالكان بيشوجين وحنا مركا أنا وهدانا هير بنتلان سود وينينا ومد كستا الصوماليات أو تشانستا أو كوت تشانس النبض يمدنمو سيد دستور فدرال كوقبو وحنا كلو حوجينينا اسمها جبوهينكا iyo maamul goboleedyada kale ee hadda loo hanqal taagayo waxaana si buuxda uga qayb qaadanaynaa haday tahay talo iyo haday tahay tabarba inaan taageerno oo hili hoob la garab istaagno maamul goboleed kasta oo reer Soomaaliyeed oo dhismaya aad iyo aad baan waxa ugu mahad celinayaa dadka fakiray ama hindisay ama ka shaqeeyay ama taageeray maamul goboleedka ee jubbooyinka waxaana mar labaad ka codsanayaa madaxda dhexe ee dawladda federaalka xamar joogta inay ilaaliyaan shacabkooda wuxuu u baahan yahay waan mahadsan magacaygu waa xildhibaan Faarax Sulub Jaamac hadalka waxa dhameeyay xildhibaanadii iga horeeyay Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal hana badin hana biin anu waxaan taageerayaa sida xildhibaanadu ay horeyba ugu sheegeen maamul u sameynta jubbooyinka waan taageerayaa waana soo dhaweynayaa waxaan kaloo taageerayaa wixii Soomaaliya ay ku heshiisay lagu ansixiyay dastuurka federaalismka in 18 gobol ee Soomaaliya ay ku heshiiyeen systemka federalismka si loo helo qarannimadii Soomaaliyeed dastuurkuna wuxuu qeexayaa laba gobol iyo wixii ka badan inay samaysan karaan maamul goboleed intii israaci karta ama is-afgaran karta ama wax wada samaysan kartaaba iyadoo aan khasab jirin inay xorriyadeeda ku samaysan karto maamul goboleed haddaan sidaa wax loo wadino sida dastuurku qeexayo ayna wax wadino waxaynu ku heshiinay ayna waxayna wax walba way xumaanayaan Soomaaliyana burburkaas u baahanaysa marka waxaan uga digayaa dawladda dhexe ee federaalka in ay carqalada ka dayso maamul sameynta jubbooyinka dalka iyo dadkana iyada dhaxwa maantana iyada maamulkii gacanta ku haysa ummaduna iyaga maanta igmatay doorka ay leeyihiin waa inay ka qaataan intaas aan anigu hadalkaygu ku soo koobay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi anigoo xildhibaan Cabdi Faarax shirkan jaraa'id ay qabteen golaha wakiilada ee Puntland waxaan ugu hambalyeeynayaa aan guud ahaan ugu hambalyeeynaynaa shirweynaha ka socda jubbooyinka shirweynahaas oo lagu dhisayo maamul goboleed dadweynaha halka iyo bulshada ku nool ay xaq u leeyihiin sida uu qabo dastuurka dawladda federaalka ugu horreyn waan hambalyeeynaynaa marka labaad waxaan u rajaynaynaa insha Allah tacaala guul iyo inay dhisi doonaan oo ka soo bixi doono ismaamul goboleed waxtar weyn u yeesha ama qayb ka qaata dhisme dawlad Soomaaliyeed oo hoos ka dhis ah qayb ka qaata dawladda federaalka ah waxay xaq loogu leeyahay inay fududeyso dhismaha ismaamul goboleedkaas iyo ismaamul goboleedyada kale ee buuxiya shuruudaha dastuurka uu qabo sidaasaan